بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تو عنا ونعكسن داود ديال كسر دواد وركه بيني هاي جميل ديو قد بدع عوان دين هنا واحد كم ذا فافا هنا ديراد وكسر بحية قرح صبر مشي داو عمان تكدع مجال هذا مقدشو عيد ماذا حرم عاد بوليس كصومالي أو لقصار مجال هذا وصم الرب كدي مركي أحمد مدوبي سعيد دني أيد الله بدين لقصار جوده مجال هذا سعيد ماذاس جديد كنوع عن حبض كرين أو لوجود عبلين مجالات دوسم الرّاب أو شك وين وكتاعني هاي كلا شك وين وكتاعن دوسم الرّاب يقار كم إذا ما لحظة ما ملقى بلدي هذا أو كبقى إنه يوران عيد ماذا حرم عاد خلاف كسياسة ده وده حي جدّون كقولها شعب كياقل كسر أو دب أصول وك عليه قدومي عبد حاشي أو ورقة صوصاري سناتر إلهان عمر أو مراكن كأو باغد إنه مقلوسيان ضد كشعب كها يكود لان دقيمها قبلها دلك يا سوماليا محكمة دعيد مدى قلب كسيدة يا سوماليا وحكم أذكور دي أسكري لبكن أو شنو سوماليا أود لنين قنع صداها إيه مدى حا FBI دا مراكن كأو دقنين تيقو عسليات أود رشينها fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe the channel kan haaga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kala hagaag markaana warkii oo fitan waxaan ku bilaabayaa xaalad dhuusa mareeb oo kacsan waxa magaalada dhuusa mareeb ee xarunta maamulka galmudug ka socoto qaban qaabada shir ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxdaasi oo ka hadlaya arrimaha dalka isla markaantaasina waxa shirkaas uu furmaya dagaalka bisha oo maalinta briya ku aadan hasay sheek ka hor ayaa doodo waaweyn waxay hareeyeen shirkaasi kadib markii madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland ay dalbadeen in dhuusmareeb laga raro ciidamada booliska ee sida gaarka u toobaran ee la yiraahdo Haramcad kuwaas oo ay hore magaaladaas u geysay dawladda federaalka ee Soomaaliya sida ay sheegeen ila wareedii lagu kalsoon yahay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramay inay shuruud ka dhigeen in ciidamada laga raro gudaha magaalada dhuusmareeb ka hor inta aan la gaarin shirka oo maalinta briya oo khamiisa ka furmay halkaas oo ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa haatan wada dadaal xoogan uu ku doonayo inuu fuliyo shuruudaasi waxaana warar haatan soo baxaya sheegayaan in ciidamada laga saaray gudaha magaalada sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada loo soo qaadi doono magaalada Muqdisho halka kuwa kalena ay ku waramayaan in la geeyo doono duleedka magaalada si kastaba haatee arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo khilaaf aad u culus uu dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhaxeeyo maamulada Puntland iyo Jubaland oo ka baaqsan shir dhawaan uu cilaamay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka dhuusa mareeb ee furmay dagaalka bisha ayaa sida la filay waxa looga hadli doonaa khilaaf ka taagan xaaladda doorashooyinka ee la isku mari laayay ee 2020-2021 wali wararkii dhuusa mareeb ayaa in ku gudu jirnaaye wararka haatan laga helay dhuusa mareeb ayaa sheegaya in diyaaradii dagaaleedka nooca xabadu aanu karin ay maanta ka dagtay garoonka diyaaradaha magaaladaasi baabuurta bullet proofka ayaa laga dejiyay dhuusa mareeb oo gaaraya ilaa 2 ayaa waxa la sheegay in loogu talagalay in lagu qaado laguna soo dhaweeyo madaxda maamul goboleedyada ee tagay halkaas ee aan ka qaybgalay ama ka qaybgalay shirka halka ka dhacay ee maamul goboleedada dhaxmaraya sidoo kale waxaa diyaar garow xoogan loogu jiraa sidii caasimadu ay noqon lahayd galmudug weeyaan meel madaxdu ay markaas ku nastaan sidoo kale waxaa si aad loo adkay amniga iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay jiidadka muhiimka ee caasimadda dhuusa mareeb dhinaca kale waxaa magaalada ka socda qorshe looga saaray ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad oo haatan wararka ku sheegaya in laga saaray ciidamadan in la saaro ayaa timid kadib markay ka cabsii qabeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland gaar ahaan madaxweynaha Jubaland in dawladdu ay ku qafaasho dabadeedna Muqdisho lagu geeyo oo dawladdu isagii dawladdu ay u dhaxayso xiisad culus taas ku saabsan arrimaha doorashooyinka shirkan ayaa suurtagalnimada qabsoomidiisa waxa haleenaya qodobo waaweyn oo ammaanku ay ka mid yihiin iyo kala shaki weyn oo ah in ciidamadan la afduubo ama dhibaato la gaarsiiyo oo ay afduubaan madaxda haatan Jubaland iyo Puntland ka taliya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waqtiga ku sugan magaalada Galkacyo waxaana saacadaha soo aadan la filay in halkaasii uu gaaro magaalada dhuusmareeb
sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeel Maxamed Cabdi Waare ayaa safar dhulka ku tagay magaalada Dhuusan Mareeb halka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland saacadaha soo aadan la filay inay halkaas gaaraan shirkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid looga dhigayo sidii midka dawladda federaalka Soomaaliya uu qayb uga sii noqon lahaa xaaladda ayaa haatan degan waxay waraaq ku soo koray waan idin soo gudbin doonaa daawadayaal maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xukun dil ah in lagu rido dable boolis Nuur Daahir Geedi oo 16kii bishii 6aad 2020 degmada Xamar Jajab in Pretoria Eelgaabta ku dilay Umar Xasan Mucallin oo 70 jir ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in dable boolis Nuur Daahir lagu helay xukun ah in uu dilay ninkaas kaas oo noqotay in xukun dil toogasho lagu rido oo ah qisaasta marxuum Umar Xasan Mucallin eedaysan Nuur Daahir Geedi ayaa hore u qirtay inuu geysto falka dilka ee lagu soo eedeeyay sidoo kale dhageysiga dacwada ka dhanka ah Nuur ayaa dhacday 5tii bishan iyadoo ay maxkamaddu shaacisay in dib ay ka soo sheegi doonto xukunka askarigan maadaama la dhageystay oo eeda xeerlaalinta iyo difaacayaasha qareenada eedaysanaha la dhageystay Allah u naxariistay marxuumka da'da ahaa ayaa nolosha qoyskiisa ka maareyn jiray iibintaas sandaqad yar waxaana dilka marxuumkan uu ka dhashay mura 2000 shilin Soomaaliya oo sigaar uga iibsanayay waxaana dilkaasi u dhaliyay carad dadweyne si kastaba ahaatee maxkamadda ciidamada ayaa inta badan xukunada ku rida askarta dilalka bareerka ka geysta Muqdisho iyadoo dhawaan dil toogashada ku xukuntay askari dad shacab ahaa bishii Ramadaan ku dilay aagaarkiis gooska Jubba degmada Boondheere kaas oo isna ay dibadbaxyo waaweyn ka dhasheen faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helay qarax miino oo maanta ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya la eegtay qaraxaan oo ka dhacay degmada Hodan gaar ahaan aagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad ayaa waxaa lala helay gaari ay la socdeen ciidamo booliisa inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa 2 askari halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 5 qof oo kale oo isugu jira askari iyo dad shacab ah sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray gaariga la qaraxiyay iyo qof halkaasii ka agdhawa ama aha mid ku buusan ciidanka booliiska astaantooda ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ka soo baxay saraakiisha laamaha amaanka ku aadan qaraxaasi balse xaaladda ayaa haatan degan bishii hore ee Juun 18-keeda ayaa ahayd markii qarax noocan ah oo kala uu ka badbaaday tali ku xigeenkii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Cali Bariise kaas oo lagu leegtay aagaarka meesha uu maanta qarax ka dhacay balse wax qasaare xoogan ah kama soo gaarin laakiin dad shacab ah ayaa halkaas ku dhintay oo bajaajle iyo qof kale ayaa waxyeelo gaadhay waxaa dib u soo laba kacleeyay dagaalka siyaasadeed ee u dhaxeeya gudoonka golaha aqalka sare iyo golaha shacabka kadib markii la soo saaray warqad difaacaysa kaalinta mugta leh ee aqalka sare ay ku leeyihiin ansixinta sharciyada aqalka sare ayaa sharci darro u arka warqadii uu gudoomiyaha golaha shacabka u diray wasaaradda dastuurka ee ku saabsan qoraalka ama qaraarka matalada gobolka Banaadir warqadda aad ka timid gudoonka aqalka sare ee golaha shacabka ayaa waxa ay ugu baaqaysaa madaxda golaha shacabka warqadda aad ka timid gudoonka aqalka sare ee golaha shacabka waxay ugu baaqaysaa ama ugu tilmaamaysaa mid xad gudub ku ah habraaca xeer dejinta dadka ee ku qeexan cutubka 6aad ee madax afraadka dastuurka meelgaarka waxaa intaas dheer in aqalka sare ay waxba kama jiraan ka soo qaadayaan 4 xeer ee cutubyada ah ama 4 xeer ee xeerka dhameystirka sharciga doorashooyinka qaran lagu kabayo ee sharcigaas oo hore laba dhinac aan saxiyeen sida darteed waxay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka in laga saxo ama la ansixiyo xeerka uu isticmaali karo doorashada warqadda ay soo saareen aqalka sare ayaa waxaa ku xusan in guddiga doorashooyinku aysan isticmaali karin dhammaan xeerarkaas ilaa ay aqalka sare ay ka ansixinayaan xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in xafiiskeedu ka shaqeynayo sidii magdhawey u heli lahaayeen dadka ku waxyeelooba duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen gudaha Soomaaliya Ilhaan Cumar oo shir jaraa'id qabata ayaa sheegtay in diyaaradaha Mareykanka inta badan duqeymaha ay fuliyaan xilliyada habeenkii ah hase yeeshee Al-Shabaab kaliya aysan qasaare gaarsiin balse dadka shacabka ay waxyeelo gaarsiiyaan waxa ay sheegtay in xafiiskeedu uu bilaabay doono sidii ay magdhow ku heli lahaayeen dadka ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymaha ee diyaaradaha Mareykanka hore uga geystay meelo ka mid ah dadka gudaha Soomaaliya
waxay hadalkani ku dartay in Ilhaan Umar ay sidoo kale sheegtay inay ka shaqeyn doonto si loo xoojin lahaa duqeymaha rayidka waxyeelada aan ka soo gaarin laakiin loo kordhin lahaa si loo cirabti lahaa Al-Shabaab ayay tiri Mareykanka ayaa inta badan duqeymo ka fuliyo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab waxaana ku sugan ama ay sheegaan inay ku dilaan xubno ka tirsan Al-Shabaab hase yeeshee sidoo kale waxa waxyeelo soo gaartay mararka qaar dadka rayidka ay ka agdhow goobaha la bartilmaameedsada oo hay'adaha xuquuqul insaanka ay aad uga doodaan fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaan qodobkii dibadda agaasimaha FBI-da ayaa sheegay in falalka basaasnimada iyo xatooyada ee dowladda Shiinaha ay halis weyn ku tahay mustaqbalka fog ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay in Shiinuhu bilaabay inay bartilmaameedsadaan muwaadiniinta Shiinaha ee ku nool gudaha dalka Mareykanka isla mar ahaantaana ay qasab uga dhigayaan in dalkooda ay ku laabtaan taasi oo ay uga gol leeyihiin inay carqaladeeyaan guud ahaanba cilmi-baarista dowladda Mareykanka ee la xiriirta coronavirus guud ahaan inta ayaan ku safbirayaa warkii habeenay Hage Media tan warcaankan oo kale nabadgelyo.